joogta jaamacaddii Burco oo ujeedkeedu yahay in xoolaha wixii buka ay loo daweeyso jaamacadda weyn ee Burco gaar ahaan ardaydeeda kulliyadda xanaanada xoolaha ayaa wada dadaala caafimaad oo ay daawooyin iyo adeegyo caafimaad oo bilaash ah ku gaarsiinayaan xoolaha ku dhaqan miyiga gobolka Togdheer halkani waa deegaanka Qoyta ee gobolka Togdheer waxay dhakhaatiirta iyo ardayda semestarka 7 ee kulliyaddaasi ay ka bilaabeen adeeg caafimaad oo lagu daaweynayo xoolaha isla markaana ardayda lagu tusayo hababka daaweynta xoolaha iyagoo maray dhulka beeraha ee joogan xooluhu hormoodka kulliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda weyn ee Burco Dr. Axmed Siciid dhakhaatiir iyo qaar ka mid ah ardayda ayaa ka warbixiyay filankan kala duwan ee ku marayaan deegaanada miyiga gobolka Togdheer iyo inta neef ee adeeg caafimaad u sameeyeen maanta ay taariikhdu tahay 12kii bisha November 2022 waxaanu joognaa tuulada Qoyta oo ku dhow magaalada Burco anagoo ah tiim ama koox ka kooban dhakhaatiir iyo arday oo ka socota jaamacadda Burco gaar ahaan kulliyadda xanaanada xoolaha socdaalkayguna wuxuu daarnaa hawshii awalba jaamacadda Burco ay wada jirtay ahayd in community-ga ama bulshada la gaadhsiiyo adeega caafimaad ee xoolaha maanta marka halkan waxaan u joognay xoolaha ka buka tuuladan iyo agagaarka dadka degan in loo daaweeyo had iyo jeerna programka noocan ee jaamacadda Burco fidiso wuxuu ka kooban yahay wacyigelin daaweyn iyo sidoo kale dadka in muxuu ahaa lagu baraarujiyo qaabka ay ula tacaamuli lahaayeen waqtiyada uu disease outbreak u dhaco ama ay xanuun dilacaan laakiin waxaan u sameynay wixii markaa deegaanka aanu kula kulanay daaweyn sidoo kale wixii wacyigelin aan u sheegi karin waa u sheegnay hawshana waa howl had iyo jeer soo noqnoqota oo jaamacaddu waddo kana socota deegaanada ku xeeran magaalada Burco maanta waxaan joognaa anagoo ah maxay ahaydeen jaamacaddii Burco faculty veterinary medicine and animal production waxaan joognaa magaalada Qoyta oo aan ugu soo baxnay outreach ama treatment aan u soo saarnay ardayda semester 7ka ee kulliyadda imka ugu sareysa si ay u qaataan practical laba koras ah medicine general medicine ka iyo maxay ahayd pharmacology ga oo la barayo ardayda sidee u sameyn lahaayeen general clinical examination dhameystiran iyo sidii loo dabiqi lahaa course kan pharmacology ga haday tahay ruudadka laga siinayo haday tahay nooca dawada iyo inay soo arkaan neefafka xanuunsanaya ee u baahan treatment ga kuwaasanu ugu nimi maanta laba ujeedana waanu kala hayn inaanu soo indhaindhayno magaaladan oo aanan hore u iman waayo goob magaalooyin kale fara badan ayaanu la xidhiidhnaa laakiin Qoyta ay tahay markii noogu horeysay iyo in ay ardaydu helaan labada koras practical-kooda waxaanan rajaynayaa inay bulshaduna ka faa'iiday waan ka midnahay anagoo jaamacadda Burco qaybta fitinariga marka waxaan u soo baxnay maanta degmada magaalada Qoyta waxaan ka faa'iidnay practical-kii practical-adii baan ka faa'iidnay marka waxaan ka faa'iidnay kale fardawooyinkii sidii xoolaha lagu midli lahaa annagoo ah ardayda dhigata xanaanada xoolaha ee veterinary-ga jaamacadda Burco waxaan saaka fiil in aqoon kororsiga ugu baxnay degmada Qoyta annaga oo in maxay tahay uu in soo daweynay xoolo fara badan oo xoolaha ku nool degmada Qoyta in anaguna aqoon ahaan uga soo faa'iidnay dadka deegaanka Qoyta ayaa si weyn ugu mahadnaqay dhakhaatiirta kulliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda weyn ee Burco halkani waa wuxuu weeyaan degmada Qoyta qaybteeda bariga ayaan imika joognaa waxaa nala joogta jaamacaddii Burco oo ujeedkeedu yahay in xoolaha wixii buka ay loo daweeyso dee waxa weeyaan sida nalogu shaqaynaya ee habboon ayaabaanu ka helay ilaahay baa mahad leh neefneefkii aanu deena fitamiin darro ku dhacdayna way noo mudayaan iyokii xanuunsanayaba ay noo yimaadeen jaamacadda Burco halkaa ay neefneefkii xoolihii ku daweeyeen oo ay maanta noo yimaadeen ilaahay mahadii ay noo daweeyeen ayaanu ugu mahadnaqaynaa Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore CBA TV Burco واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله سامح ما عاد كوش بصل ما عاد كوش بتحيل مفرم
toban dollar baad ku shuban kartaa shan baad ku shuban kartaa shan iyo toban baad ku shuban kartaa labaatan baad ku shuban kartaa